maanta ay taariikhdu tahay 7 bisha January 2024 oo ah maalintii ugu dambeysay ee diyaar garowga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa fadhiistay guddiga amniga ka shaqeeyay amniga guud iyo midda doorashadaba ee heer Puntland. Waxaana ka soo baxay go'aamada tan soo socda oo la rabo dadweynaha reer Puntland inay ka shaqeeyaan sida la socotaan dhib badan iyo duruufo badan iyo howlo badan baa la soo maray. Maanta waxaa u joognaa meeshii ugu dambeysay oo muddo 24 saac gudahooda ka bacdi lagu dooran doono madaxweyne sidaan qiyaasayna iyo madaxweyne ku-xigeen. Horey waxaa loo soo doortay hay-addii sharci dejinta. Dadweynaha reer Puntland waxaa laga rabaa inay tixgeliyaan oo fuliyaan amaradan ka soo baxay guddiga oo loo arko wax lagu sameeyey amniga. Waxyaalaha la go'aamiyey waa kaalab oo midna waxay quseysaa dadweynaha iyo ciidamada gobollada iyo kastamada, sida isu socodka gaadiidka waaweyn oo la joojiyey 6 saac oo caawa wixii ka dambeeya inaanay jiri karin gaadiid isaga gudba gobollada oo soo mari kara magaalada tan caasimada ah ee Garowe guud ahaanba gaadiidka. Sidoo kale waxaa guddigu ay dadka reer Garowe ugu baaqayaan inay xadidaan isu socodka magaalada dhexdeeda siiba kelinka dambe ee caawa, iyadoo la joojiyey meelaha qaarkood oo ah intika ag dhow baarlamaanka inay maraan gaadiidka dadweynaha iyo midka gaadiidka dadweynaha iyo midka kaleba. Insha allahu tacaala waxaan idin ka codsanaynaa inaad la shaqeysaan ciidanka dowladda, kala shaqeysaan amniga. Waxaan sidoo kale ugu baaqnay ama u sheegnay oo gaarsiinay musharaxiinta inay ixtiraamaan ciidanka amniga sugaya khaasatan goobta baarlamaanka, musharaxiinta oo siman, walaa madaxweynaha hadda jooga oo markaa xilka haya iyo kuwa kale u tartamaya intaba. Markasta annaga waxaan u taagannaa inaanu taageerno go'aankaas baarlamaanka ka soo bixi doona ciddii ay doortaan la shaqeyno. Sidaa darteed waa in la ixtiraamaa shaqadeenna oo laga shaqeeyo. Waxaan kaloo sidoo kale mamnuuc ka ah cid kasta ha quseyso waxyaalaha lagu sheego xabado la dhaho dabaaldeg iyo ama isu soo baxyo lagu taageeraya madaxweyne markaa soo baxay heeryada baarlamaanka, khaasatan oo meesha doorashada ku socota. Waxyaalahaas waa ka mamnuuc. Waxaanu shaqeynayaa ciidan gaar ah, waxaa kaloo shaqeynayaa ciidamo kale oo ka shisheeya oo diyaar ku ah goobo kala duwan, kuwaas gaarka ay waxay leeyihiin calaamad u gaara. Waxaan ka ahayn ciidankaas waa ka mamnuuc inay hub ku qaataan magaalada Garowe. Dadku ololahooda iyo xudashadooda iyo socodkooda iyo diyaar waa unahay, waa free. Laakiin inta kaliya la xadiday waxa inta baarlamaanka iyo soonaheeda gelinka dambe caaw iyo inta doorashada socota, inta kale magaalada waa free. Waxaan saa u sameynaynaana waxa weeye xorriyadda iyo inay dadku kalsoonaadaan in allaale intay wax dooran karaan ama wax ciirsan karaan ama wax ay shaqadooda wataan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.